madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa warqadiisa aqoonsiga ka gudoomay safiir ay dawladda Australia u soo magacowday dalka Soomaaliya. Warbixintaasna waxa Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheena Xamdi Maxamed Xasan. Safiirka cusub ee dawladda Australia uu soo magacaabay Soomaaliya oo Muqdisho soo gaaray ayaa warqadiisa aqoonsiga waxaa si rasmi ah ugu gudoomay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka cusub ee madaxweynaha Soomaaliya oo ay weheliso wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Buuziyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa kulan ay albaabada u xirnaayeen ku yeeshay xanuunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Markii uu soo ilaaday kulanka ayaa saxaafadda waxaa la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdidaahir Cabdiraxmaan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku faraxsan tahay in xiriir ay la sameyso dowladda Australia. Maanta halkan ku soo dhaweyno ambaashatoorka cusub ee loo soo magacaabay dowladda Australia ay soo magacaawday dowladda Soomaaliya oo maantay waraaqihiisa halkan ku dhiibayay oo la dhiibayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Ambaashatoorka oo hadda halkan taagan oo magaciisa la yidhaaho Geoff Tuth, sharaf bay noo tahay in dal la mid ah dalka Australia inuu maanta Soomaaliya safaarad ama ambaashador u soo magacaabo si ay u xoojiyaan diblomaasiyadda ama xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Australia. Arrimo badan ayaa isaga iyo safiirka iyo wasiirka arrimaha dibadda Anna Bramis oo ku-xigeenka iyo madaxweynuhu ka wada hadleen oo ay ugu horreeyeen xoojinta cilaaqaadka labada waddan Soomaaliya iyo Australia. Geoff Tuth oo ah safiirka dowladda Australia u joogi doona Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya iyo sidii dowladda Australia ay garab ugu siin lahayd Soomaaliya dhinacyada ammaanka, dib u dhiska dalka, waxbarashada, caafimaadka iyo qalabaynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa caawiya ee ka socda AMISOM ee howlgalka u jooga Soomaaliya. But it's also built on the increasing people-to-people ties we have. We have a large and growing community of Somalians in Australia that are proving great ambassadors for tan iyo markii ay Soomaaliya ka baxday xaaladii kumeelgaarka ahayd ayaa waxaa soo badanaya wadamada ku yaala qaaradda Yurub ee doonaya inay soo cusboonaysiiyaan xiriirkii ay la lahaayeen Soomaaliya. Waxaana safiirkan uu ka mid yahay safiirada ka furan doona magaalada Muqdisho safaaradahooda sida rasmiga ah. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.